مناسبه لا قد افريه هوتيل عصب والله ما قعب هاي روب لغاستي هاوس ولا غديساي مغالدا عيرغاب ايا لاغو قبتاي اسلا هوتيل كاسي او كو يالا دوليدكا وقويه عسبتالكا مغالدا عيرغابو مناسبه هوتيل كان سيده عصريغا لو سو قلبيه لاغو دافريهنا وها كا سو قيب غلي غدوميا حسبغا ودانيه غوبلكا سناغا مدح دقميد قربجوغ علماء الدين يحبنا كلي او سي وينو سو دوويي دسمهان عصب لا ما قعب هاي روب لغاستي هاوس تنو كجيرا غوبلكا ما دغمدا guriga kan in aanu maxaan ku raasidaan u qalabeyno waayo cabashooyin badan ama marar badan baan u maqalay erigaaba meel saaxda male marka waxaan isiiyay bal si aan ula jaan qaadaan gobolada haru maray ama aan kelmadaasi idinka go'do bal guri standard ah oo maxaan ku raad dadka martida ah ama janib han noqdo ama Soomaali han noqdeen way in ma kaanu halka doonayaan baa ka yimaada bar iyo galbeed bal meel ay ku yaraan staan oo hadii aan laba ku roon yahay degan een u hagaajiya una si talagala in yar hadaan dib ugu noqdo guriga safasiishis een guriga wuxuu leeyahay laba gate security oo kala dambeeya wuxuu leeyahay parking weyn oo ilaa 15 gaari ilaa 20 gaari qaadi kara wuxuu ka kooban yahay beer weyn oo hadii laba kuuro yahay galabti lagu jimcisan karo een wuxuu ka kooban yahay sidaas urka ku aragteen laba sariirood qolalka yaal saddex gol oo iyaguna mi sariir sariira dhamaan wuxuu ka kooban yahay 14 gol ayuu ka kooban yahay een cid alle iyo cidii ama family han noqoto ama single han noqoto waxaan u leeyahay cid alle iyo cidii timaadaba ajaanib iyo soomaaliba waxaan u leeyahay ahlan wa sahlan waan soo dhaweynaa khidmad fiican iyo qabilad fiican waxaan noo haynaa isla markaasna Ilaahay subxaanahu wa ta'ala aad ugu dhawaataan ummada muslimiinta aad ku anfacdan oo qofka maanta Hargeysa ka yimaad ama meel fog ka yimaad isagoo daalan ku dega ee ku cibaadeystay alxamdulillaah ilaahda de waxa weeyaan waa shay loo baahan yahay waxa weey Ilaahay subxaanahu wa ta'aala loogu dhawaanayo subxaanahu wa ta'aala dewaan u hanbaliyeenayna reerka gurigan waxa weeyaan furay hantidan furay isla markaasna waxaan sameeynaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waan ugu duceynaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu barakeeyo ee waxa ii sharafa xafladda furitaanka Roble Gas House inaan nimaadno waana arin muhiima in hadalka meesha ka furan waxa uu yahay in loo duceeyo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu barakeeyo bay mushtarkan cusub ama ganacsigan cusub ama Roble Gas House kan de cusub in Ilaahay barakeeyo Ilaahayna subxaanahu wa ta'aala risq xalaal uu ka soo galiyo in waana soo dhaweeyneena waana lagu dhiran doona dadkana waanu ugu baaqayna insha Allah inay de ku soo degaan waana haw loo baahnaa oo aad iyo aad waqtigeedu ku soo beegantay runtiina imada wax la inoogu dhaliilay in ergaaw ma laha ama hudheel wanaagsan ama guri wanaagsan insha Allahu de hadal kale oo aad wanaagsan waan maqlayaa kana hadda way noo furan yahay de cidii hawsha gashay waan u duceynaynaa wixii qareebana waxaan leenahay ku soo dhawaada kaalaya insha Allahu waxaan noo rajaynaynaa guul iyo inuu na hana qaado gurigan martida inuu Roble Gas House inuu runtii yahay guri halka uu ku yaalo locationka haddii aan ognahay meesha uu ku yaalo inuu yahay guri u qalma ama ku haboon guri martida ku soo digto oo kulli dadka daneenaya visitoriska aad gaaba imanaya runtii waxaan ka uga soo jeedinayaa inuu guriga kan yahay guri qalabaysan guri barxad weyn leh guri u qalma ma aragtay oo qofka martidii muddada uu yimaadaanka kan nasasho fiican ka helayo runtiina facilities badan la gudihiisa ee ka soo qayb galay furitaanka Roble Gas House runtii daawo nahay qurba joog aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama aanu la kulanay maanta guri fiican oo tayo leh oo dadka familyada ah ama ma aragtay qofkii markaas danaa yuun argaabay maado uu ka heli karo chief wanaagsan iyo adeeg fiican runtii waan ku hanbaliyeenayaa dadka isbahaanka qayb galay ee dhistay waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo anaguna ku daawnay qobo joog waxaan leenahay war cidii imanaysa bal aka soo maaragtay oo tala gasho Roble Gas House waxaan runtii aan ku daraya intii Cabdirashiid ka hadlay ahayd locationka uu ku yaalo oo ah location aad iyo aad u qiimo badan Roble Gas House dhinaca kale marka la eego waxaan u maleynayaa waa meesha kaliya ah ama gas house kaliya ah ugu dhow deebuurta dalxiiska ee daalo
runtii markaa een aad baan u hambalyeynayaa u soo dhaweynayaa een gudihiisan u galay oo u qalma runtii een in lagu soo dego reer Soomaaliland waxa lagu baaqayaa in ceer gaabo laga furay Roble Gas House oo ah meel aad iyo aad u qurux badan wixii in loo baahnaa oo dhana laga heli doono hadii la hayraado ku soo dhawaada gacmo furan service fiican maan rahim waxaan idin ku soo dhaweynaynaa Roble Gas House oo laga sameeyay gobolka Sanaag gaar ahaan degmada ceer gaabo waa gurigii ugu horeeyay ee la qalabeeyay waxa jooga shaqaale aad u jaban wax kastina waad ka helaysaa oo aad u baahan tahay gabagabadii munaasabadan furitaanka Roble Guest House-na waxa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga wadan iyo gobolka Sanaag Maxamed Jaame Xasan Daaday anigu haddana gudoomiyaha xisbiga wadan waxaan soo dhaweynaynaa maalgashiga fiican cid kasta oo gobolka maal gashanaysa waan soo dhaweynaynaa waanu haddana xisbi ahaan waanu kula shaqeynaynaa insha Allah Guest House-kaas wixii aanu anaga nagaga beegana waanu ka hawlgelinaa waxaan leenahay reer ceer gaabo wardalkiina maalgashada oo gobolkiina maalgashada gobollo loo tartamaya hargeysauna ku yaacina hargeysi ha ku yaacina ceer gaabo maalgashada ayaanu leenahay insha Allah si kastaba ahaatee hoteelkan cusub ee la magacbaxay Roble Guest House ayaa ah misyeer sara loo soo qalabeeyay isla markaasina ku yaala deegaan ku habboon nasashada Cabdiraxmaan Axmed Al-Sir magaalada ceer gaabo